waxa maanta wasaaradda waxbarashada hay'adda tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay bilowday qaadistii wajigii labaad ee imtixaanaadka macallimiinta gobolada Bay iyo Shabeellaha Hoose ayayna maanta si rasmi ah ugu bilowdeen qaadista imtixaanaadkaasi gudiyada ka kala socday federaalka iyo Koonfur Galbeed ayaanu ku hawlanaa qaadista imtixaanaadka iyadoona macallimiinta la weydiinayay su'aalo afka ah وزير كحقينك وزارة دوح برشادة انجينير عبدي فتاح سمالي يو اغاسمها قود اي وزارة فضل ايانا كورميري قوباها مقالدة بايدواء اي كسعودين قاديستا امتحانات كاسي متكمد اه معلمين تاكاقيب غلي امتحانك ايا اوغو هرين كهالي درين كيسا كو ادن امتحانك يو سيدو واركو نجيك ميبا كوهادا لفداي درين كي يو وحيابها انفيل ده هاي انترفيوغان وراك بهادون een meeba idin rajaynaa intii Ilaahay khayrkan waafajiyay een meebana rajaynaa intii Ilaahay arintuuna si la fadaayo marineyno xalay la doogno Ilaahay waafajiyay doona rajaynaa een meeba galahayna interviewgii qaybtiinka dambeeyay imtixaankii oo oralka ayaa galahayna marka hadii Ilaahay erawana waleeraneen ka dhimo insha Allah ta'ala interview siiti badashayna Ilaahay khayrka ku rajaynaa waan meeba rajaynaa intuuna kuma doogno dadka shaqaalaha wasaaradda lan qaado doona hadii Ilaahay er حسن آدن يرو وكمد آه حبنها قدقة وحل سارنا قادستا امتحانكا يو حبنو كلاه وكسو دي هير فدرال ايا سيدو كلاه كهالي عرق تيدو دا امتحانكا يو حبكا يوقاديين بسم الله أولا السلام عليكم سلامك بعد جيكو او لوات استغالكي بلا أبريلات ميبا جرايا اما انكويني اني هاني نينكويين قدق هير فدرالي وجيت كان هايتي macallimiintii dawladda federaalka maamul goboleedada imtixaanaadka in galeen geeg inay interview ama wareysigii geeg galin ku bilaawdo ujeedka wareysigan may buu ahaa in la iska fiiri macallinkii imtixaanka qoraalka ku gudubi han gudubi qaybti wareysiga haytay in dokumentiyada isu wadadi iyo meel iska codsadi in la iska xaqiiji in macallinka codsadi iyo dokumentiis leen la iswaafaji isla markaasna la xaqiijiyay saxa ahaanshaha qofkii dokumentidiis taasna ma dareen laga tahay cadaaladda imtixaanka la qaado iyo sanaanta imtixaanka lay kulay macallinka shalay wixii ku qasbay inuu imtixaan galo waa dan ama guruf jirto waxa rajaynaynaa kulay qofka shaqadan qabanaya in loo cadeeyo in shaqadan ay tahay shaqada full time ah oo laga rabo inuu sidii saxa shaqeeyo laga rabo loona sheegi doono in dabagal uu jiro lala xisaabtami doono oo yacni xisaab meesha ay jirto waxa rajaynaynaa qofka imaanayo ama macallinka rabo inuu shaqada soo galo inuu ku soo galo yacni ogaada ugu yahay shaqadan wax laga rabo dabcan ma naga doonto qofka inuu shaqada soo galo oo lacag si qaato ma naga doonto waa shaqo dabagal leh la isdaba joogayo yacni xisaabtan uu jiro waxa rajaynaynaa qofka imaanayo in loo cabdi weligu waxa talo waraaq وزير كحقينك وزارة دوح برشادة كونفر قلبيت انجينير عبد الفتاح سمالي ايه وقدم منك حالي امتحانك ايه مانت الله فريستي بسم الله الرحمن الرحيم مانت اوي تاريخ وطاي سقالي لباتنك بشا ابريل وحاسي رسمي كونفر قلبيت وقبل وضي امتحانك افقا اه قادشة معلمين تا دولد كونفر قلبيت سوماليا وزارة دوح برشادة dowlad koonfur galbeed Soomaaliya sidaan horay ugu warqabtiin waxaan ma aragtay la qaaday imtixaan qoraal ah oo laga qaaday macallimiin gaaraya 3000 macallin oo koonfur galbeedna ay qayb ka ahayd 3000 waxaa soo gudbay 430 macallin ayaa soo gudbay imtixaanka guud ahaan dad ku dhacay ma jiraan maadaama uu ahaa qiimeyn imtixaan qoraal ah waxaa loo soo gudbay imtixaanka afka ahay imtixaankaas dadku waxa lagu saleynayaa sida ay ugu kala sareeyaan darajooyinka ayaa loo kala qaadanayaa maanta imtixaanka wuxuu si rasmi ah u bilowday degmooyinka kala ah degmada Afgooye iyo degmada Baydhabo oo gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Bay ah waxa dhiman degmada Xudur oo saddexda gobol maaragtay Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay ay macallimiinta qoraalka imtixaanka qoraalka ay ku galeen waxaan aaminsanahay in imtixaankan qoraalka ah afka ah oo laga qaaday macallimiinta uu noqdo mid kala saaraya dhameystiraya qaadashada iyo habraaca loo dejiyay macallimiinta
gaaraysa 400 waxa kale oo rabaa inaan halkan uga sheego macallimiinta in waxa jira shuruudo iyo habraac loogu talagalay in lagu shaqeeyo waxa jirtay in habacsanaan iyo shaqada oo aan isku kontroolin iyo waxyaabo fara badan oo ku saabsan macallimiinta in wax badan laga bedelay isla lagu qaatay waxaan rabnaa in shaqadaasi asagana sida oo kartida leh oo shaqada u helay inuu bulshadii asagana ugu adeego maadaama cadaalad darro ay hesho oo maareeyo qofku uusan la kulmin oo si nadiif ah oo cadaalad ay ku dheehan tahay oo imtixaankiisa aqoontiisa uu ku soo baxay waxaan ka codsanaynaa marka macallimiinta in ay arintaas fiirinay in ayagana bulshadii ugu adeegaan si cadaalad ah oo sinaan ay ku jirto ilaaliyaana waqtiga loogu talagalay shaqada macallimiintan waxay geli doonaan marka imtixaanka ay ka gudbaan intii u soo gudubto tiradii loogu talagalay macallimada waxay geli doonaan tababar 6 bilood ah macallinkii aan tababarkaasi soo xaadiri karin waxaan rajaynaynaa inuusan booska naga buuxinin oo haddaba iska sii cadeeyo inuusan tababarka iman karin hadduusan imaanin tababarka waxay la micno tahay inuusan rabin macallimada uu diyaar u ahayn marka liiska waa laga saarayaa macallin kale ku habboon oo diyaar u ah ayaa shaqada lagu bedelaya marka saas darteeda qof kasta oo aan imaan karin ama aan imaan doonin oo shaqo kale oo ka fiican macallimadan hadda aaminsan inuu haysto waxaan rabnaa inuusan booska naga buuxinin oo maaragtay meesha iska baneeyo qofki diyaar u ah ayaa tababarkaasi dhameystan doono qofkii dhameystay ayaa macallin certification la siin doonaa oo iskuulkii tagi doona macallimiintaana insha allah waxaan rajaynaynaa inay ka fiicnaadaan kuwii hore loo qaadan jiray maadaama habka lagu qaatay ay tahay hab aada u sareeyo oo aada u fiican oo qofkuna uu dareemayo inuu cadaalad wax ku helay asagana saas si la mid ah waxaa laga rabaa inuu cadaalad ku shaqeeyo maxamed deeq seer jito rtn tv bay dhabo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed